بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيدا الله سعطان أما أتكم قشين والباهنت عالمك وحدوان كد الله عي دلك يوغاندا حنون كلو يقانو إبولها أو كانو فيروس حنون كاس ماها مركي وغو الرئيسي وكد الله دنيدا قارحان قارد أفريكا لكن مدو كبعدي ayuu dib u dilay xanuunkani oo ka dilay wadanka Uganda xanuunkaasi sida aad la socotaan waa xanuun khatar ah oo keena dhimasho badan dadka uu ku dhaco calaamadihiisana dabcan waxa kamid ah qandho fara badan iyo in dadku ay dhig baxaan ama gudaha u dhig baxaan ama dibadda u dhig baxaan madax xanuun fara badan matag iyo wixii la mid ah xanuunka isaga ah waa la kala qaadaa dabcan waxana lagu kala qaadaa taabashada ama contactiga qofku uu taabto ama dheecaanku ay is gaaraan labada qof si toos ah isu gaaraan ayaa lagu kala qaadaa si ka duwan xogaha sidii COVID-19 ka oo isaga hawada lagu kala qaadayay marka waxa loo baahan yahay runtii taxadir in laga muujiyo saan la soconaba dad fara badan oo arday iyo ganacsato iyo dad kale shacabiba waa ku nool yihiin oo Soomaaliyeed wadanka Uganda kuwa badan oo kamidana waa reer Puntland marka waxa loo baahan yahay in dadkaasi ay ka feejignaadaan meesha ay ku nool yihiin iyo sida ugu noolaan lahaayeen iyo sida ugu taxadar lahaayeen xanuunkaasi inay qaadaan iyo waliba sida ay ugu baraarugsanaan lahaayeen inaan xanuunkaasi u soo dhoofin ama u soo gudbin Puntland waxaan ku baraarujinayaa ama aan ku boorinayaa dadka reer Puntland ku nool Uganda in qof kasta oo calaamadaha isaga shakiya xanuunka Ebola aan soo dhoofin uu iska joogo halkaas ilaa inta xaaladiisa caafimaad la hubinayo oo hadii uu qabana laga daweynayo hadii kalena la hubinayo inaan xanuunkaas aanu qabin taas waxay keenaysaa in la yareeyo fiditaanka xanuunka iyo waliba in loo soo fidiyo Puntland iyo Soomaaliyaba taas aan ku boorinaya dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa iyagana inay feejignaadaan hadheer waxaan joognaa stage taxadir inaynu taxadarro un baa muhiima hadii xaaladu isbedeshana dabcan talaabooyinka ku haboon munaasibka ayaynu xukuumad ahaan qaadi doonaa hadii la haydmo intaasi waa balaarujinta aan ku balaarujinayo dadku inay ka taxadaraan oo ay ogaadaan xanuunkaasi moogta macmil in akoonka Safe Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Safe Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam